kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wadajir ah labadana janaal hadaan oo kale waxaan kugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xariiqay qaarmaha Bollywoodka kaas oo la xiriiranta jalaash filimada soo baxay filimada qorshooyinka filimada goosgoosada laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale aan xiiso weyn yihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxambarta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha meel walba aad joogtaan hawada waxaad in kaleena maalin wanaagsan warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa sharuuqan markaan filimkiisa ay dhibaatooyin dhaxda ka galay kadib markii qole ay ku banaan baxeen qaybta Ahmedidaad mool ku yaala bataan dhibaatooyinka oo dhaxda ka galaya wuxuu mid maalinka si dambeysay ay soo koreysay iyaguna soo kala kooxooyin ay ku soo kacayaan iyaguna soo kala qaarkood dhibaatooyin ay ka geysanayaan qaybaha wadooyinka waxaan ugu wacan in film sameeyash markaan ay dib u dhigeen sidoo kalena goosgooska filmkaas in la soo bandhigo oo dib loo dhigay taas oo sidoo kale banaanbaxayaasha ay yihiin kuwa markaan jajeexaya kaartooyinka filmka iyagoo sidoo kalena ku kacsan yihiin siyaasiyiinta iyo qolada kale hinduuga gruubi ka soo jeeda kuwaas oo naqdiyeen filmka iyo sidoo kale heesta ku jirta ee Beeshar Rangi kaas oo sharuuqan sidoo kale Deepika Padukone ay ka soo muuqatay haatan ayaa gruubka Bajrangi Dal group qoladahana waxay dhibaatooyin ka geysteen mool ku yaala Ahmedidaad ee Gujarat sidoo kalena ay u hanjabaadeen qolada multiplexka iska leh haddii filmkaasi soo fasaxaan warar ay qorto warbaahinta waxay sheegayaan in qolada gruubka hinduuga ah ee Bajrangi Dal ay booqdeen Alpha One Mall ee ku yaala Ahmedidaad kuwaas oo soo kale halkaas dhibaatooyin baan ka geystay waxaana soo kale ay tageen qaybta shaashadooyinka waaweynka ee multiplexka waxaana soo kale ay jajeexeen kaartooyinka filmka bataan kaas oo halkaas ku dhignaayeen sharuuqan soo kale Deepika Padukone waxay yimid markaan dhibaatooyin dhaxda kaga jira waxaana soo kale sii xigtay in qolada iskale multiplexka shaashadooyinka loo goondiyay in haddii soo fasaxan filmkaas ay dhibaatooyin dhaxda ka gali doonaan waxaana soo kale arkaa muuqaal kaas oo dhibaatooyin baan ka geysanaya moolka dhexdiisa iyo sidoo kale meelaha kale oo dhibaatooyinkaas yihiin kuwa marka qoladaasi ay geysteen sidoo kale filmkan Beeshar Rangi ayaa ugu wacan in dhibaatooyin lagu sameeyo haatan waxaa la sheegay in heesta filmkaas wax badan laga bedeli doono sidoo kale dib loo duubi doono waxaana ugu wacan in ay loo arkay in Deepika Padukone dharka soo gashta ee kalarka saffronka oo dhibaatooyin oo keenay kaas oo loo arkay inay yihiin mid hinduuga ee diimahooda loo gafayo filmkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 25 January ee bishan aan ku guda jirno waxaan filmkan directorka Siddharth Anand halka hogaamiyaha sharuuqan Deepika Padukone iyo kale John Abraham waxaana filmkan iska shabakada Yashraj Films waxaana la ogeeyay filmkan oo waqtigiisa uu ku imaan karo asigoo goosgooska filmkan loo dhigay in soo fasaxo 10 December ee talaadada soo socota نعكنا waxaan eeg doonaa Akshay Kumar iyo kale film soo saaraha Anand L. Rai filmka ka wada shaqeyn lahayn Gorqa ayaa waxa la sheegay in markaan aan la soo fasaxi doonin Akshay Kumar ayaa wuxuu leeyahay filmo lagu hadla taariikhda dadka Hindi wax soo qabtay waxaana soo kale jiray film ku mudoobay Anand L. Rai kaas oo lagu magacaabo Gorqa shalfad kaasoo director-ka naqlaha Sanjay Puran Singh Gohan qorqa ay wuxuu yahay mid ku saabsan taariikhda ninka Major General-ka Cardoza kaas oo hogaamiye ka ah dagaalkii Hindiya Pakistan u dhaxeeyay 1971 dhacay Anand Rai markaan wuxuu xaqiijiyay in mashruuciisa uu yahay markaan dib loo dhigay wuxuuna sheegay Hawarun waxaan markaan rabnaa ayuu sheegay in filmka inaan hadda aan sameyn doonin waxa jira ayuu sheegay ciladooyin farsamo iyo sidoo kale inaan isku ururinayo sheegay waxyaabaha waaqiciga dhabta ee la xiriira mashruucaas aan filmka aan ka sameyn lahayn si kastaba Akshay Kumar soo kale waxa la sheegay in uu iskaga baxay mashruucaani asagoo sidoo kalena wararkaas la sheegay inuu yahay warar aan been ahayn film soo saaraha ayaa Anand Rai wuxuu inta shiraac in Akshay Kumar haatan uu yahay mid wada shaqeyn fiican ka dhaxayso iyagoo sidoo kale ka wada shaqeyn filmo badan sida Atrangire Rakshan Bandhan kuwaas oo yihiin kuwa markaan saaxiibtimo sare ka dhaxayso waxaasate filmkan waxa sababaha dib loogu dhigay kamid tahay in la soo dhameystiro xaqiiqooyinka filmkaas ee shaqada laga sameeyay lahaa Anand Rai wuxuu xaqiijiyay filmkan qorqa in lagu dhawaaqi doono sida uu macquulka ay ugu dhow in filmkaasi laga shaqeeyo waaga daawada dhinaca waxaan isla eegi doonaa tirshada Deepika Padukone ayaa maanta waxay u dabaaldegaysaa dhalashadeeda iyadoo sidoo kale maanta dhalashada ku beeganta ayaa waxa laga soo saar kaartay iyo doorkeeda filmka Project K kaas oo ay la wado Amitabh Bachchan iyo sidoo kale jilaaga kale Prabhas taageerayaasha tirshada Deepika Padukone ayaa waxay yimid markaan sanadka si dambeeyay ay sii kordhayaan waxaana sidoo kale yimid markaan taageerayaal baaxad weyn ku dhaxlay gudaha Hindiya waxaana tirshada mid markaan uu hambalyeynaya dhalashadeeda waxaana sidoo kalena
tirishadan markaan laga soo saaray kaarto cusub filimkeeda ku saabsan arrimaha sayniska iyo sidoo kale malaawaalka ee Project K kaas oo sidoo kale film soo saarayaasha kasoo saareen kaasoo film soo saarayaasha gaar ahaan Nag Ashwin in kala hore ay ka sameeyeen kaartooyin kaasoo ay kasoo bandhigeen Barbas iyo sidoo kale Amitabh Bachchan xilli ay ku aadaneen dhalashadooda markaana waa Deepika Padukone oo dhalashadooda ku aadan waxaana laga soo saaray kaarta iyada oo sii jeedo sidoo kale timaha faale waxaana markaan keentay hadalhayn qaabka kaartadaas loo ekeysiyay qaabka filmada Hollywoodka oo kale film soo saarayaasha mashruuca Project K ee Instagram-ka waxay kusoo dhigeen doorka Deepika Padukone ee filimkaasi iyagoo sidoo kalena ku aadaneen maanta dhalashadeeda filimkana wuxuu ku saabsan yahay arrimaha mustaqbalka iyo ogaanshihiisa waxyaabahaas ee arrimaha sayniska la xiriira waxaana filimkan uu yahay mid markaan hadalhayntiisa kor usoo qaadmayso markaan ka hadalna Project K ay wuxuu film bani Hindiya kaasoo sidoo kale laga filanayo in miisaan culus loo sameeyo waxaana filimkaasi directorka Nag Ashwin kaas oo sidoo kale uu yahay mid markaan uu kamid ah mashruucyadiisa aadka weyn ee loo baadagoobayo waxaana qof walba ka dhar sugaysaa in dib ay u mudoobaan Big Co-starska ee Amitabh Bachchan iyo kale Deepika Padukone kuwaas oo kala hor filimka Big ka soo wada muuqday iyagoo sidoo kale shaashada markooda ugu horeysan kala soo muuqan doona Jilaaga Barbas wagaag daawad ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Avatar The Way of Water kaas isoo kale arbacadii saddexaad lacaga oo la yimaado Avatar The Way of Water ayaa wuxuu sameeyay hoos u dhac kaas oo u dhiganta inuu yahay hoos u dhac normal ah marka loo fiiriyo arbacadii saddexaad filimkan wuxuu mid lacag fiican sameeyay soo kale ka faa'iideystay fasaxadiisa ee loo dabaaldegayay Eid Christmaska kuwaas oo san hoos u dhac sameeyay filimka asagoo lacag fantastic ah soo xareynay waxaana dhamaadka ay ka dhigan tahay in filimkan uu yahay mid si fiican isku celin doona Sabtida iyo Axadba kaas oo sidoo kale isbuucan kasoo gudbay salamada oo sameeyay asagoo filimkan uu yahay mid markaan uu keenay isbuuc isugu dambeeyay 56 asagoo sidoo kale isbuucan lacagiisa inta ugu dhamaan oo gaarsiin karo 56 ilaa 56.50 karoor waxaana taas ka dhigaysaa lacagta wadartiisa guud filimka 340 karoor filimka wuxuu mid markaan si hoos ah kaga gadmay qaybaha nidaamka andara asagoo filimkaas lacagiisa markaan sida guud ee meelan 65 ilaa 66 karoor filimkana soo kan isbuucan kan waxa sheegan uu ku dhamaan doono ilaa iyo 50 karoor kale oo dheeri ah hadaba waxaan sleegi doonaa filimka lacagiisa isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 184.37 karoor filimka isbuuciisa labaad waxa uu keenay 98.94 karoor isbuuciisa saddexaad oo 6 maalin ka qaatan waxa uu keenay 53 karoor nadiif ah wadarta guud waa 336.31 karoor intaanu kusoo xirnaa daawada muuqaalada iyo warbixinada aan ku eegin wararkii ugu dambeeyay maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka kuwaas oo astaan waxay ahaayeen wararkooda ugu dambeeyay wixii sahlay waad la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha meel walba joogtaan maalin wanaagsan ay wadada kaleena hadii warbixinta ka shaleeyay noo saara sidoo kale saxaabtiin la wadaaga wad kuma sintiin alaabsad muuqaalada u daawataan oo noo dhiirigelisaan kan kiis xigana nabadgelyo